مناسبات بلادن و لغو تاگير ايه ورور کنباد دايا مدنمد سومالي لان ايه وابري ايا لغو قبتاي مقالة دا عير قابو وحانا كسو قيب قلي قيبا كلا دوان ايه برشدا سيدا مدح دقميد عقاشا وحقارت كا هوين كا دلن يرد ايه هل دور كا كواسو سيس كوميد او تاگير ايه ورور سياسة دايت كان عصب وحانا اي شيئين ان لقاري حلقي لتاگير لها ارور كان سيو قمد نقضو صدح تحسبيه صوب حيا xafladan lagu daafurayo urur siyaasadeedka waa bari waxaanu qaadanayna calaamada mideynta dadkeena reer sanaag waxaanu haystaa anigu Soomaaliland markaynu nahay bariga galbeed baynu nahay reer galbeedku waa mideysan yahay bariga si waxad moodaa inaanay mideysnayn tirada iyo tayaduba ay xaqeenay jirtaa ma garanayo waxayna helay ee ina kala kaxeyay ee inba meel ku qoqobay waxaan filayaa inay noqoto ururkan inuu ka jawaabo aragtida mideynta bariga waa inu noqono dad jawaabi kara galbeed haddii ururadii hore socon waayeen hadday noqdeen wax iska hor yimi waa inaynu sameynaa urur socda oo aan xamaasad la iskaga hor imaan iyo qabyaalad waxaan leenahay ururkan hadba sida loo hanaaniyo innaka ayay ku xidhan tahay ninka maanta gudoomiyaha kaana si fiican buu soo dhigay waxaan ilaahay ka baryaynaa inaynu noqoto isbeddel dhaba oo qiimaysan oo dadka ka dhexeeya oo laga wada taliyo inuu noqdo weli maanta ka hore uma arag xaflad xisbiyadii dalka iyo dadkii reer sanaag sidan u midaysay waa ii kow waxaynu ku kulannay waa ururka waaberi reer sanaag haddaan hoy waa soo dhaweynaynaa marka waxa weeyaan in badan ba gobolada tani ay sheelayeen maanta haddii ay soo saareen oo ay sheegeen aad baan u soo dhaweynaynaa reer herayagana waxaan leeyahay kolay abaalka waanu idinku leenahay waxa weeyaan ururkan la soo saaray waxaanu socodka idin garaacnay ururkan waa bari waa urur la isugu yimi iminka oo aan doonayno inuu Soomaaliland wax ka bedelo siyaasadeedka mid nabadda iyo midnimada bari Soomaaliland aad iyo aad baan ururka u soo dhaweynaynaa waa urur reer bari waxaan jecelahay inuu rajaynayna uu noqdo xisbiyada soo baxay saddexda waxaan leenahay mudane xisbigaas waanu taageeraynaa wuuna soconayaa waxaan rajaynayaa inuu noqdo ururka la yiraahdo waa bari nabadda iyo horumarka nabadda iyo iyo midnimada ayuu ku wajahan yahay labadaba inagu u baahanahay marka xisbiga aad baan u soo dhaweynaa ruuntii gudoomiyaha xisbiga oo Cabdirsaaq Ibraahin Cataashna nin la yaqaano oo aad u wanaagsan weeye waxaan u hambalyeynay ururka cusub waxa annagana noo sharafa midnimada noo ah xisbi harti leeyahay oo reer Soomaaliland leeyahay kusumtan magaca Soomaaliland oo hormuud ah waxaan u malaynayaa innaga xisbiyada dalka Soomaaliland la yiraahdo waxba kuma lihin inay inaga dhamaatay qolada beesha dhexena annaga xisbiyada leh iyo canaaniyadii waa ka dhamaatay sidaa darteed taasaynu ku wada leenahay asxaabtii waxaan leeyahay hambalyo waa soo dhaweynayaa marka labaad Soomaaliland gobol Sanaag bay ka alkumantay oo ay ka sii bilaabantay ururkanu hadduu maanta ka sii aasaasmay gobolka Sanaag insha allahu tacaala waxa weeye waa urur soo bixi doona weyaan ururkaas Soomaaliland baa u baahan midnimada Soomaaliland baa u baahan wadajirka Soomaaliland baa u baahan ictiraafka Soomaaliland baa u baahan ururka haddii la helo intaaba waa la helayaa aan nabad iyo caana ugu soo jeesanno xusbigaana waa ogolahay waa ku faraxnay waana dhab waa beri aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aad baan ugu faraxsannahay waa soo dhaweynaynaa waxaan rajaynayaa ururkan inuu noqon doono ururka dhallinyarada dhammaan reer sanaag aanay u kala hadhin maxay toleen wada taageerno waa beri magac wanaagsan laba magac oo wanaagsan baa ka muuqta magaca oo waa beriya nabadgelyo iyo midayn labadaba waa kuwaynu u baahnayn urur siyaasadeedka waa beri
إن شاء الله وحن رجينا يا سيدي وحوي أن نقول لها حسبي حسبي أقدر يقول هين إن إنه قامها يسوق بصندورنا هذا يوم نايجو بلاد بري هذه آد بنوسو دوينا يا وحبذا بيسومال اللي عنده صوت عنيد حسبي لجردادين إيوه حسبي لفور إيوه ورسو شعب حيا كانوا كدوين ياي تاريخنا وين نقول يا مين اللي قرطه أيال كل يوم بين لجو أشبه وحوك كدوين ياي وحوك كدوين ياي نكي واحد دورني كوحدي واحد دورني سي بيشي واحد دورني سي كانكي واحد دورني سي وصدن سنادود هني سي إن له كاميو أيام ما كدمع كجله كانكي وحلو صعدا إن خير سوماليا ودنا يكون مذوبان سوماليا لان ودنا إنه يكون مذوبان مثل رلي هذا قويس لي هاي ماها وحوي وحزب اللي وضع الهان دونا دي الله يتبمر كيدو سو سارو لكن وحابود دوغين هو رير باري هدية انو رير باري نهينا مابك السومائي اللي انمركاد ايكتو مابكو اما خريددو حقنا يوب الله عرنتاي وحوهيقيا هاي او كم وقتا استانتي سوا بري واعصوه انو بري عبد الرحمن السر ساب تي في عرقابو.